السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل وناكسن ميرو البو أدجوكتان ياسي كستوان نولا سعوتان هلكن ودوني دا 24 وهاد كلا سعوتان وراركا عالمك إيا سومالي دا وحان هلكن إذن كسو قد بنا هدو حباها وقوة وين هي ودمدا جيسك إيا سومالي دا كدح تاقن وعشان يتوانكا بيشا ديزمبر سنة كونه والله بدا كون كو إيا لباتنكا كسو دوا دا برامج كوبان وان وحان لدونو حالا دا ها ودن دا إثوبيا إيا سودان أو مدوينك ودن بيبا عقب دا كلا دواني أي كدح تاقنا ين سودان إيا إثوبيا اسمان داف حوغن ايا كده حيي او كبي لوضي بيا حرينكا وبيغان مربا مركا كدن بيسا وحي كدن بيي لبادا كون ايا ساقال ايا طبنكي واوسي حوغي ساني وحاو كاسي داري لبادا كون ايا لباتنكي مركي لايسكو فهمي واي بياها وبيغان نيل ايا سيدي لو وداقل وحاو كاسي داري لبادا كون لباتن ايا كودي مركي اي دولاد ايثوبيا عليسيا كلا دوان او قده هيدي سوفو تارين كونه هشين وايان كلا مكلا دوان او دينا عبية حرينكا لوغو وده هل لي وده مادا صدح ده اي ارين تاسي كرد حيسة اي مصر سودان اي ايثوبيا انتاس وحي كدن بي حيسة ده كلا دوان ايا كده حيي وده مادا سي دولادها سودان اي ايثوبيا او حدود اي كده حيسو ايا وحا كده عبورمي حيسة ده دينا عاه دقال كاه او وليبا قعان كهذا المركة قار كود قاريسي مربو مركة كدن بي سنة وجع عصب اي يالانيسي دولادة سودان ايثوبيا اي ايدينيسي ان اي كوحد قد بيسو حدود يدا حالك ايثوبيا اي ايدينيسي دولادة سودان ويلا هايد قدها ودن كنقي اي دباتوين كلا دوان اي كوادان حلقنا مربو مركة كدن بي waxa uu soo socdaba oo marxalada kala duwan oo soo maraba Suudaan waxa ay joogtaa gudaha Ethiopia oo deegaano Ethiopia ka tirsan ay dhex joogtaa laakiin deegaanadaasi hore ayaa loogu muran sara oo dhinacyada muran ayaa kaga dhaxayay deegaanadaasi inkasta oo ay Ethiopia u xukunaayeen Suudaan ayaa xilliga lagu soo waramaya in ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay ku muran san yihiin iyaga iyo Ethiopia iyada oo ku dhawaaqday in ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada lagu muransan yahay iyada oo ay jirto xiisad ka dhex taagan Khartoum iyo Addis Ababa oo soo socotay muddooyinkii la soo dhaafay ciidanka ayaa fariin waxa ay u direen dadka shacabka iyagoo u sheegay in ay istaajiyaan oo guryahooda ay nabad ku joogaan wax dhibaato ah aysan ciidamadu soo gaarsiin doonin waa sida ay sheegeen ama bay tabinayso warbaahinta caalamka Suudaan ayaa 10 December waa bishan ku guda jiray 15 maanta maraysa waxay sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen saldhigga ay ku sugnayeen ciidamada Ethiopia oo ku yaala degmada Al-Faqsha kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen labada dhinac arintana ayaa waxa ay timid kadib markii la sheegay in 21 ka tirsan ciidamada Suudaan lagu dilay 30 kalena lagu dhaawacay kadib dagaal 27 bishii 12aad ee aan soo dhaafnay ay ciidamada Ethiopia ku dhaxmaray waa kuwa Suudaan iyo Ethiopia deegaanka Birkat oo ku yaala meel aan ka fogeyn dhinaca xadka amaba u dhow ee degmada Al-Faqsha kana tirsan halkaasii dagaalkana soo cusboonaaday ayaa sababay in hoggaamiyasha militariga Suudaan General Abdul Fattah Al-Burhani iyo saraakiisha kale ay sheegaan in ay dalka Suudaan haltaako oo kamida aysan ogolaan doonin in ay cid kale qabsato dawladda Ethiopiana ay halkaas iyada ah aynan kullaba ku heshiinin inta ay dhibaatooyinka ka wado deegaanadeeda waa sida ay iyagu sheegayaan dawladda federaalka ah ee Ethiopia marar kala duwan waxay ku celisay caqabadaha iyo culaysyada haysta in ay xilligan dawladda Suudaan ka faa'iideysanayso iyo dhibaatooyinka wasiirka arrimaha dibadda afayanka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale oo marar kala duwan oo military xitaa ku jiraan waxa ay sheegeen inayna iyagu dagaal diyaar u ahayn laakiin Suudaan ay mar walba dhibaatooyin ka wado meelaha xuduudaha dhulkan oo horey loogu muransanaa dhul beerelay ana ah aanna muhiim u ah ayaa waxa uu muddooyinka u dambeeyay xudun oo khilaafka labadan dal ka dhaxeeya dawladda Suudaan waxa ay sheeganeysaa dhul intaas ka sii badan oo xitaa biyo xireenka goobta laga dhisay waxa ay leedahay anaga ayaa iskal laakiin Ethiopia wax talaaba
ما أيسن مدوينك قدن بيبا قادي كرين أو لحريري لنا عان دقالادا إيه وليبا سيدو كلاتو إن أي دقال توسو فولك فولة سودان أي لقشو مرير كالدوان ودامادو إيهو هبا إسكو إيديان أنaga نالاغو سوقا دي دقالك إيه دولد هبل با سوقا دي لكن هدانا سيداسو أي تاي دقالة كالدوان أو خسارة أو كدالاني aya dhacay muddooyinkii ugu dambeeyay taasi waxa ay saameyn ku yeelatay qaybo kala duwan oo bulshada deegaanada xuduudaha degana oo dhulkaasi waliba beerelay u ahaa kana barakacay halkaasiyada khilaafka u dhaxay wadamadan ayaa soo taagnaa 30kii sano ee la soo dhaafay waxaana kulamo kala duwan oo marar kala duwan ay yeesheen madaxdi Suudaan ka talinaysay waa Al-Bashir iyo Mala Zanawi sidoo kale taa Al-Bashir iyo Xayra Maryan Dhisaleen waxa sidaasi la mid ah kulan arimahan ka yeeshay ra'iisul wasaaraha hadda talada Ethiopia ya Abiy Ahmed iyo Al-Bashir laakiin wixii ka dambeeyay afgambiga Al-Bashir waxa madaxeysada Suudaan iyo u dhaxaysa Ethiopia inay waji kala yeelatay ayna dawladda Masar iyaduna ku lug lahayd marba si ay ugu lug leedahay khilaafka wadamada geeska qaarada Afrika ayaanan muddooyinkii u dambeeyay ahaa mid soo xoogaysanay wadamada kala duwan ayaana waxaaba dhaxireeray xuduudaha isku khilaafsan laakiin dagaalka Suudaan iyo Ethiopia waxa loo arkaa intiisa badan mid salka ku haya biyo xireenka wabiga Nile iyo hanaanka ay dawladda Ethiopia xilligan u maamushay oo ay ku kala aragti duwan yihiin waxa ay doonaysaa dawladda Suudaan in biyo xireenka wabiga Nile ay Ethiopia wada hadalka ogolaato buuxintiisa iyo nidaamyada la xireera ee taabagalinta dhinaca shaqadiisa bilaabida ay joojiso inta laga heshiinay dawladda Ethiopiana waxay u aragtaa in aysan marnaba taas iyada ah dhig jalaq u siinaynin dhulkana ay iyadu iska leedahay Masar ayaa fursadaasi ka faa'iideysatay oo marba marka ka dambeysa dawladda Suudaan taageero ayaa ku siinaynaa nimankaas dhulkeena bay haystaan la soo hadal nimankaas waa in meel la inaga saara nimankaas waa inay la yimaadaan ee qorshe aynu ku wada hadalla iyo waxaaba lamid dawladaha reer galbeedka oo Ethiopia ay diiday iyaga laftoodu taageero inay siinayaan ayaa lagu wada dawladahan oo ay ku taageerayaan arrimahan hadda socda iyo sii kicinta xasarada kala duwan oo la xireer Suudaan xilligan kama baxdo xasarad iyo dagaal ay Ethiopia la gasho Ethiopia lafteedu tabar ay dagaal kula gasho wadamadaasi iyo waliba awood iyo nidaam midna ma hayso laakiin kala duwanaanshaha u dhaxeeya wadamadan adaw ayaa waxa uu yahay in ay dadkoodu kala wadaniyad roon yihiin oo kala wadanisan yihiin oo dadka Ethiopia markii ay timaado wax had gudub ku noqonaya danaha dalkooda iyo dadkooda way u midoobaan inta badan halka wadamadan kale ee Masar iyo Suudaan la kala saari karo amaba ay yihiin dad la kala faquuqi karo oo loo kala sheekeyn karo dhaqaalana lagu kala duufsan karo laakiin Ethiopia midaas iyadii xilligan way ku adagta xukunkana qoomiyadda ugu tunka weyn tira ahaan ayaa hadda talada wadanka Ethiopia haysata waxaabaasi oo dhan oo la isku soo aruuriyay waxa ay muujinayaan iyo heshiisyadii horeeto ee laga soo bilaabo 1980-kii wixii ka dambeeyay kii ugu dambeeyay 2008-dii ahaa iyo intii ka dambeysayba waxay dhamaan wada muujinayaan in xaaladda halkaasii ka jirta aysan marnaba ahayn mid sahal iyo sida ay Suudaan doonayso ku dhamaan doona ee ayna ka fursan doonin miska wada hadalka inay wadamadan isugu yimaadaan ama dagaal awoodeed lagu kala bixi doono oo dhulkan ay hadda Suudaan qabsatay ama ay sheeganeyso ay dawladda Ethiopia ay ku bixisay ama ay faraha kaga qaaday ay noqon doonto mid aad iyo aad u adag ra'iisul wasaare Abiy Ahmed marar kala duwan waa ku celiyo war hooy war walaalaynu nahay daris baynu nahay daris wanaaga ilaaliya waxaad samoodaa inay taasi xilligan aysan diyaar ahayn waxa kale oo saameyn arrimahan ku yeeshay in militariga Suudaan iyo dawladda Suudaan guud ahaanba marka la fiiriyo inay tahay dawlad rayid iyo military oo kala aragti duwanaansho weyn iyo hab dhaqanka iyo nidaamka iyo waxa dhan ay aad ugu kala duwan yihiin taasi waxay iyaduna keentay caqabadahan dagaalada iyo xaaladahan marba marka ka dambeeya si cuslaanaya ayay keentay waana midda ay mar walba dawladda Suudaan ee Xamduug oo kale waxa uu sheegay inay abaal u galeen xilligii ay dhibaatooyinku jireen laakiin Abiy Ahmed saasu isaguna aaminsan yahay oo marar kala duwan ayuu ku soo laabtay laakiin Al-Burhani iyo militarigu ma aha niman quraya arintaas iyada abaad moodaa amaba ay ka dhaadhacsan tahay ninka dagaalka sida fiican uga qayb qaadanaya maalmaha ka dambeeya furimaha ku laabanaya
والبرهاني او اساغو ابا نينكا تلادا اوغو سهريسا ودان كاسيله افغانبيغا دعسوبي او اساغو مركي دنبينتو كلكي هورا افغانبيا هادانا وعليي مالينتا دويتر ريز الوزارة حمدوغ وبلشادا رايدكا كاسعودا كوساميني وحاباسي او دوحاي موجينيان حالادو in IC tagnaan doonto maalmaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba hadii aan aqligu shaqeynin xal waara oo rasmi ah arintaas laga gaarin tan iyo kulanti dambe waa dunidoodina la nabadgelyo.